بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي قال لي كحول يوتيوب شانل فيسبوك شيء قفل بفيديو غارغار لما انت كل جنيد الكن ولا لي قال لي ان جعل يحمل شنو وين اسم راي على اليوتيوب شانل على فيسبوك انت اصحابي اللي سدوا اصحابنا نقع صوب يقع صوب يوتيوب شانل كان فيسبوك المقلد ان يوليا برام شدينا ولا شيء ده مولالك يا سوماليات حتى تمرك كوري سيدارك فيديوز كان مقلد ان يوليا برام شدينا وحكا عسنا شانل سبسكرايب ريد ان شاء الله دي لازمو سيدو كان بالك فرصه لو سمعت فيديوز كنت بيع صور دي ان شاء الله دي لازمو سي سلامات ورا لي وحنقع عسنا الفيديو سي شير جريس الله جريسان كم تري ربطان هذا إنه يسمى واحد تلا عمود سؤال من حدا سؤال ما قبطان إن شاء الله ودي لازم نحط ضيدون أنا كتير من سؤالين بين الله الكريم إن أصحابي سيدك سنتي وحن كبر لسنين إن إنا نفيدو كتر سمايو بيكتشركا أما معنا محل جرين كارلور اللي يصور كل واحد لايك راست رنتي تدكي تدعو حي استعمالا يعني هل في إني كسمايا تمام فيديو يصور كبس إني كسمايا مركز misinformation وح معنا محل اللي لغو سمايو فوتوشوب لغو سمايو يصور جرين كارلور اللي main requirements iska da buuxso dimalaha anigu inta aan sheegayaa don't worry instructions iska website ka in macnaheedu waxa la meesha sawirka la soo galiyo waxa soo dhaha ku wareerin anigu inta aan sheegayaa en aniga tusaale isoo qaado qofka macnaheedu waxa la waxa la weydiyaa qofka ceel joogay isaga la weydiyaa mugti aniga green card loo riyan ku guuleystay sawirka aan ku galay idin sheegayaa mobile aan qaatay mobile aan leega qaaday ku markii ugu horeysay mobile aan leega qaaday waali jarjaray barnaamij campaigns ka maalin kasta idin sheegaa ligu jarjaray waan inta doona insha Allah dilay maano sameenaya barnaamijka sa ligu jaray en sawirka calashan background kiisi wixii salaaga bedeli karo marka hore iska qaadaysid waa in calashan background kaagu adihay waa inuu kiniye hayo macnaa maxaa la sida bahashan oo kale sida soo kale loo arko cadaan yahay asoo talmaarta inuu cadaan yahay ayaa la rabaa sawirka main requirement iga dab buuxiso walaalayaal u dhimalaha ha isku wareerinina in macnaheedu maxaa la lahayd dad badan waxaan arkayaa dhahay intaas aan waayay waxaan u waanay sawirka sawirka hadaad buuxiso in shuruudihiisa waa weyn shuruudihiisa waxa kamida in sawirku waxba ku dhigneen in wajigaaga si fiican loo arki karaayo inuu cabirkii loo baahnaa oo 600 lagu dhuftay 600 yahay okay waxyaabahan kale ina iska dhaaftiin ayaa wanaagsan marka in qofkuna macnaheedu maxaa la inaan maalin kasta video hal sawirku inaan ka soo sameeyo waa laga fiican marka main barnaamijka la yiraahdo paintiska hadii aad ku jirto ka dhigta 600 oo lagu dhuftay 600 tahse oo na yahay mid 600 gudahood la qaaday oo sawirkiina la arki karo dhigahaagii indhahaagii iyo waxaagii oo dhan la arki karo maxaa kale ku reeriyay marka een waan soo insha Allah hadii la sawir aan jarjaro hadii la hanmo kadib anaa iska qaadayaba inkastoo aan ka dhigi karin background ka cadaan hada een laakiin hadana sawirka sida loo jaro sawir karta inta gadaalo dhan waa inay cad tahay aan dhan background ku waa inuu cad yahay taas muran mal waa inuu white yahay oo cadaan yahay xitaa madow la marro waa inuu cad yahay marka uu cad yahay la marro xitaa inuu xalashaan barbaro iyo wax leeyahay la marro haduu barbaro iyo wax leeyahay ka bedel darbi cad isaga qaad حتى صورك وحسي قادر تعالى اسك قادر كرت داربيس دارب لكن مالك ما انت من الصور ريسو معناه محل يقف ويديسو حلق حلق فوق كاغس وسميه طبعا لح فيديو كاغس وسميه واديق معناه حال السومالي ده حيت رادا نيمبو كبقول وتلس برك ان شاء الله دي لان مال نسي دونا صورك لكن ولا ليالو دي ملها حدي صور كل 600 ولا لو دفت 600 يحي دنيا ربنا وحي له ده هي قفه وحوني 800 ولا لو دفت 800 صح ماها ان la boqol lagu dhuftay la boqol sax maaha ana idin sheegayo 300 lagu dhuftay 300 sax maaha waan idin soo yaa insha Allah dii laan ma website ku sida u leeyahay waxa uu leeyahay marka ha ku wareerinina instructionska photo ha macnaha requirements ka ayagoo jira ay hadana kala yihiin main requirements waxa jira inaad buuxiso ay tahay sawirku inuu 6 bilood jir yahay oo 6 bilood uu jiro sawirku waa inuu yahay calaashaan mid oo background-kiisu cad yahay oo waad yahay sawirku waa inuu calaashaan 600 lagu dhuftay 600 yahay wax kale oo jira ma saddexdaas condition hada buuxiso waa white waa lagu arki karaa dhigaha ay waa muuqdaan indhaha ay waa muuqdaan hairline kaagi waxa ay waa muuqdaan hadii gabadha ay dawil tahay hairline ku xanjida calaashaan meeshas oo macnaha ay ka rugmaan tintu ay ka ruganto tintaadi in la arko waa ma calaashaan hairline waxa la tintaad meeshii ka ruganto oo meeshas ah wayna calaashaan saaso loo arkay wajigaagii dhan oo wada muuqdo oo indhahaagaysan balaar iyo wax ku jirin balaar waxaan u jeedaa inaysan calaashaan shucaa ay ku jirin sawirka hadduusa shucaa lahayn oo la arki karo oo qofkii la sheegi karo qofkan waa hebel dhihi karo muddo 6 bilood gudahooda la qaaday background-ku uu cad yahay 600 lagu dhuftay 600 uu yahay wax kale walaalow ha raadin ama walaalay ha raadin
ablay gareysan barnaamijkan dadan ablay gareysan hadaa sidaa ku ablay gareystan waa faalid uu ku fiican yahay hor u soco insha allah tiraadmo dad badan waxay leeyihiin qof aan aragnay qofkaasi taani arkeen kulliyo ma garanayo on dhahay 800 lagu dhuftay 800 waa sawirku uu qaadanaya 800 lagu dhuftay 800 sawirku ma noqonayo anaan idin tusaa insha allah tiraad waxaan ka tusi doonaa meeshaan idin ka tusi doonaa marka asxaabay saas ayaan calashan idiin sheegi lahaa aniga ha isku wareerinina sawirka insha allah diilaan waxyaaba badan waxaa jira inaad isku wareerisaan ay tahay okay inaad barnaamijka barataan sida uu u shaqeeyo waxa uu yahay inaad hal meel isku xirto isku qufulto maantana aad sawir ka hadashahay wax fiican maa marka insha allah diilaan waxyaabaha kale aan tusaayaa aan hor u socon sawirka macnaha maxaan lahaay marka laga hadlaayo dad waxaan arkay runtii aada iyo aada iyo aada loo wareeriyey dhallinyarada intooda badan ayaa loo wareeriyey dad waxaa iska jira social media iskasoo gelaya barnaamijka ka hadlaayo inta badan ragga horta social media ku jira iyo gabdhaha ku jira runtii aada ay u fiican yihiin dadku way caawiyaan laakiin dad waxaa jira sawirka dhallinyarada runtii aada ugu wareeriyey oonaas runtii wax fiican uga dhigaayo laakiin sawirka in lagu wareeriyo maaha in lagugu wareeriyo maaha waad ku wareerto aad ku confuse garayso waxaad u baahan tahay inaad wax kale xoogga saarto sawirku wax weynka maaha marka la fiiriyo barnaamijka marka la fiiriyo inaad calashaan og tahay unbaa fiican sida barnaamijka loo hagaajisto okay laakiin inaad isku confuse garayso sawirka oo aada maantana sawirka un ka fikirto aada tirahda sawirka laygu reject garaya sanad walba wax saxa maaha waxaan idin tusaaya sawirka tusaale oo kale websiteka balaan aadno dv gaf kadib markaan aadno halkaan kusoo dhufso sawir waa kanaa dhac kusoo siiso markaad tiraahdo insha allah haddii la aadmo halkaanoo kale imow kadib markaa imaato foro examplska meeshaan uu ku sheegaya imow marka waxaan tusaayaa horta sawirada iyo sida ay yihiin iyo inaysan big deal ahayn okay marka waxaan tusaayaa hadda ninkan sawirkiisa ma aragtaan sawirkiisa waxba kama dambeeyaan shuruudo waaweyn iyo waxaa jira wax yaroo la iska baasi karo sawirku hadduu hal shuruud buuxiyo mararka qaar waa lagu aqbalayaa fiiriya sawirku hadduu hal shuruud buuxiyo mararka qaar caadiya lagu aqbalayaa waxaa laga yaabaa shuruud weyn inay jirto mararka qaar backgroundku bedelan ayaan waxaan ku tusaa sawirka in la qaadan karo okay oo systemku qaadanaya kanaa qaadanaya okay qofkan hadda maxaa lagu diiday backgroundka lagu diiday sawirkan waxaa lagu diiday qofkan waa edit garay kalarku ka bedelay qofkan hoos uu leeyahay qofkan kamerada uu fiirinaya okay shuruudaha maxaa ka mid a qofku waa inuu kamerada fiirinayo qofku waa in jirkiisaas hore la arki karo wejigiisa dhegihiisa sankiisa afkiisa wixiisa dhan la arki karo oo ilaa wejiga la iska aqoonsadaahay sidoo kale qof sawirku waa inuusan shucaac lahayn sawirku waa inuusan macnaha maxaa laa inuu yahay 600 lagu dhuftay 600 hadduusan 600 lagu dhuftay 600 ahayn la aqbali maayo dhalinyaro badanaa arkay oo dhahaysa waxaana la yidhi 800 lagu dhuftay 800 la aqbali karaa kuwa dhahayaan arkay waxaa la aqbali karaa la yidhi 300 lagu dhuftay 300 waa been waxba kama jiraan 600 lagu dhuftay 600 ku qaata hore u socda okay okay marka hadda intaan joognaa aan fiirino examplska hadda waa kuwan okay waxyaabaha sawirka laga rabo marka waa kuwaana siaad arkaysaan meeshaan ayay ku taxan yihiinba waa kuwaana halkan sawir fiiriya glasses oo kale lama aqbalaayo haddii aad okiyaalo wadato please iska sii marka aad qaadanaysid okay qofkaanoo kale waa la aqbalay waayo kaamerada uu fiirinayaa toos uu fiirinaya indhihiisaan arkaynaa sankiisaan arkaynaa dhigiisaan arkaynaa inkastoo dhigtasaanaan si fiican u arkeyn haddana waa la aqbalay waayo shuruudihii intii badneed ayuu soo buuxiyey miy fahmaysaa marka shuruud walba inaad soo buuxisaa qasab maaha okay qoftaan oo kale dhigteedaasoo kale xoogo way qarsan tahay laakiin wixiidaan oo kale waa caadi waa la aqbalay okay waa la aqbali karaya ninkan waa lama aqbalin inkastoo backgroundkiisa caadi yahay yaa ii sheegi kara sababtu waxaa waa video waxaa lagu sameeyey horta photoshop ayaa lagu sameeyey waa la photoshop gareeyey haddana marka aad fiiriso okiyaalana waa wataa marka aad fiiriso waa la aqbalay okiyaalana lama sheegin okiyaalaha qaldan lama dhihin sababtan loo dhihin waxaa waaye okiyaalihiisa ayaa waxay yihiin okiyaalo indhaha si fiican loo arkaayo mii fahmaysaa marka indhahaada in la arkaayo wa okay boss and expression marka laga hadlaayo waxaa waa kamerada iyo sidaad u fiirinayso ninkan waa la aqbalay waayo kamerada ayuu si fiican u fiiriyey hal waxaan lagu qaata ayaa laga yaabaa attire hats and hair okay tinta iyo waxaa laga hadlayaa dharkaad xirantaha iyo koofida koofi lama ogola macnaha maxaa lahay koofi totally lama ogola koofi ha xiranin dharka markuu mid diineed yahay gabadha gabar muslimada tahay waa caadi waa kaasaas ayay u qaadan kartaa okay backgroundka waa inuu cad yahay waa inuu waad yahay islaantan hadda backgroundka lagu qaatay indhaheedana xoogo waxaa ku jira balaara ku jira shucaac yaraa ku jira caruurtaa timid caruurta ayaga shape looma samayn karo marka sidaasoo kale waa laisaga qaadi karaa ama intaas ahaado ama intaana ahaado sawir ku xoraba ha ahaadee waa ay fahanteen soo maa marka waxaan yaal linku wareerin hadda tusaaloo kale intaan tegaynaa okay
intaan tegeyna tusaaloo kale aan fiirino tooliskan fiirinaynaa sawirkan fiirinaa tooliskiis okay dooro sawir waxaan tusayaa aniga sawiradeeda kamida oo waa kanaa sawirkayga aan aragno bal okay hadda waa la aqbalay sababta la aqbalay maxay tahay background-keygu ma cadda macnaha maxaa laay wixiigii oo dhan ma buuxaan maxaa la aqbalay sawirkan maxaa loo aqbalay marka dhalinyarada in la wareeriyo maaha systemka hadda wuxuu leeyahay systemka according to the main macnaha maxaa laay website-ka iyo waxay siiyeen marka la fiiriyo waan geyn karaa sawirkan waana la iga aqbalaya waana ku apply garaysan karaa laakiin waxaa wanaagsan in background-ku cad yahay background-ka hadduu cadaalaha guud ee ahaleed sawirka xaggeen xaggeen isaga qaaday hadda anuu meeshaan fadhiya ayaan isaga qaaday xitaa ma u baahnid inaad tagto meeshii sawirada la isaga qaaday keliya waxaad u baahan tahay inaad attention-kaaga soo jeediso oo aad saas tiraahdo ood calashaan camera si fiican u fiiriso oo adiga dhan aada iskeento oo aad dhegahaaga iyo indhahaaga intii aad camerada ku aadi karto ku aadiso soo maarisad marka proceed waa ku apply garaysan kartaa u leeyahay hore u soco ma fahmaysaa marka hore waan u soco karaa choose new photo okay mid kale aan doorto bal oo sawiradeeda aan ka doorto islamarkii inuu ugu diidaa laga yaabaa laakiin aan iska doorto kanoo kale hadda aan doorto muxuu leeyahay video lama aqbali karo yidhi crop enable to successfully crop sawirka macnaha maxaa laahay cabirkiisa qaldan ayuu cabirkiisa wax ka sheegaya okay kanoo kale aan aragno hadda ya waa aqbalay waayo dhegteeda muuqato wixii kala muuqto uu iska aqbalay marka waa inaad calashaan sawirka isku wareeriso maaha sawirku wax weyn maaha sawirku wax weyn aada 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 u weyn maaha ma fahmaysaa okay kanoo kale wuu iga diiday waayo cabirkiisa weyn sawirkan cabirkan ku qaaday weyn okay kanoo kale wuu diidaya laga yaabaa may ma diidin waa kii hadda uu qaatay oo kale marka waa inaad ogaataa sawirku inuusan wax weyn ahayn sawirkaa isku wareerin walaal insha allah haddii idhaahdmo khayr allah ku siiye sawirkaa isku wareerin barnaamijkan waxyaabo kale oo badan oo aad inaad ka barato ay tahay ayaa jira markaad isku wareeri laheyd okay hadda tusaaloo kale waxaan tusayaa sida 600 oo lagu dhufta 600 looga dhigo sida ugu fududoo looga dhigo waxaan aadaynaa camera rollkayga aan aadaynaa camera roll okay camera rollkayga aan aadaynaa okay is here no hands me camera oh here sorry meeshaan iba taallaaba inaan meel kale ka raadiyo maaha okay marka hadda tusaaloo kale sawirkan ayaan waxaan soo dhiganayaa maxaa la lahay tusaaloo kale desktopkaygan soo dhiganayaa kadibna waxaan tusaaya sida loo hagaajiyo oo loo yareeyo okay yaan idin wareerin dhalinyaro barnaamijkan waxaan anagu waan marnay khibradaan u leenahay anaa idiin sheegaya haa isku wareerin hadda sawirkan oo kale open with dheh sawirkii ma tagtay open dheh with ama meel kasta ha kuu yaallo open with paint dheh barnaamijkaas paintiga la yiraa ku dhufo okay soo markaa paintiga timaado sawirkan inkasta oo aan ogahay inuu calashaan aan soo doortay hadda uu weyn yahay oo macnaha sayskiisu weyn yahay haddana waxaad imaanaysaa meeshaan aad imaanaysaa sawirku marku aad qaadayso waa inaad sayskiisa yareysataa markii aad weyneyn lahayd marka intaan oo kale ayaa imaanay sawirkan oo kale waxaan ogahay hadda inuu xoogoo iska weyn yahay uusan sidii loo baahnaa imaanaynin laakiin hadda sida loo sameystaa in tusayaa markaad imaato oo aad inta keento oo aad open with paint tiraado resize ayaad leedahay barnaamijkan midda kale wuxuu ku fiican yahay sababtaan in tusaya waxaa waaye computer walba ayuu ku jiraa ma fahmaysaan marka meeshaas maintenancega ka qaadaysaa okay kadibna waxaad leedahay oo lagu dhuftay 600 oo kale ifahayaa markaa tiraahdo sawirkii xoogaa wuu duumay soo maaha oo calashaan wuxuu noqday sawirkii saan oo kale ayuu noqday ama wejigiiyaa dhuumay kanoo kale marka ma anfacaayo sawirka data aan tuulka ku upload garaynayo kale haddaan soo qaadi lahaa caadi ayuu ahaalaa laakiin hadda sawirkan aa ujeedaan waa 600 oo lagu dhuftay 600 ifahmaysaan hadda sawirkan waa 600 oo lagu dhuftay 600 okay 600 hadda cabirkiisu waa 600 oo lagu dhuftay 600 laakiin shuruuddii inuu buuxiyo qasab maaha waayo wuxuusan ku buuxinayn markii aan crop grey balance maaha sawirkaani oo calashaan waxoogaa uu isku tegey background-kiisu ma cadda wixii oo dhan maaha marka intaas bisow calashaan cillad ku leeyahay sawirkan laakiin waa 600 oo lagu dhuftay 600 sawirku main point waa inuu kuu noqdaa 600 oo lagu dhuftay 600
yaanu wareerin inaadeer yaanu wareerin waxba yaanu wareerin sawirku dhimma laha iska abla gareeso waxyaabaha kala baro insha Allah hadii raadmo khair badan yeenay dhaafay wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.